ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ee markii magacooda loo soo gaabiyo BNPF ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan doonyo la sheegay inay ahaayeen kuwa dadka lagu taariibiyo kadib halgal ka dhacay xeebaha ku tiigsan magaalada Boosaaso. Doonyahan ay soo qabteen ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ayaa tiradooda lagu sheegay 8 doonyeel oo laba kamid ah ay ahaayeen nooca waaweyn, waxaana saraakiisha ciidamada BNPF ee Puntland ay sheegeen in doonyahan loo adeegsan jiray taariibinta dadka. General Muhiddin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka booliska Puntland oo goobjoog ka ahaa madashii lagu soo bandhigayay doonyahan, ayaa waxa uu tilmaamay soo qabashada doonyahan inay qayb ka yihiin qorshe lagu doonayo in lagu hortago taariibinta dadka. Aad iyo aad baan ciidamadan ugu mahadcelinayaa geesiyiinta ah, wadaniyiinta ah, ee waajibkoodii soo gutay, shaqo badan soo qabtay, wixii dadka lagu halaagayay soo qabta baalaha halkaa yaalla oo hadda gruubo iyobaaba ku qoran yasmiin gruub iyo astuura iyo maxaan ku idhaahdaa waa gruubo gruubadii laamiga ka jiray baxaga ka jira oo dadka lagu laynaya maalintii dhowr la 300 oo qof baa lagu qaadaya oo la soo dilaya saddexdaas. Waxa ay laynayaan ma oga inay dad yihiin, waxa ay laynayaan waa dad, qof kastana haddee qofkii dad laayay dad lay lama oran. Dadku diintay doonaan ha haysteen, madow ha ahaadeen, caddaan ha ahaadeen, dad lay laguma oran, cid kuu bannaysana ma jirto. ciidanka ilaalada xeebaha deegaanada Puntland ee markii magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaan BNPF ayaa inta badan u howlgala sidii xeebaha Puntland looga ilaalin lahaa burcadbadada iyo wax kasta oo qalqalgelin kara ammaanka badaha deegaanada Puntland, sida ay sheegeen saraakiisha iyo hoggaanka. Sida u jeedaan waxqabadka ciidanka badda iyagoo garabsanaya ciidanka booliska Takada, howlgalkaasna wuxuu ka dhacay meesha la yiraahdo Takatul Raxma muddo saacado yar oo kooban uu ahaa. Maadaasna ilaa baa leh markaa xigtana waxaa leh ciidanka badda Puntland iyo iyagoo garabsanaya walaalahooda ciidanka booliska ilaahayna uu nagu guuleeyey, waxaana farayaa dadka ku lug leh ama ka shaqeeya inay iska joojiyaan. Cabdicasiis Daacad, Somali Cable, Boosaaso.